mahadsantahay qara xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan madaxtooyada qaraxaas oo lala beegsaday. Allah u naxariistay xildhibaanad aamina oo ka mid ah hay-adda xildhibaanada baarlamaanka tobanaad ee waqtigoodu dhamaaday, haatan ahayd musharax u taagan kursiga hoob 135, kaasoo doorashadiisa la filayeen maalmaha soo socda ee ka dhacda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanad aamina iyo askar markaasi ilaalinaysa ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxaasi. isla daqiiqada kadib, qarax kale ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn goobta uu ka dhacay qaraxii hore, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha dhabta, balse waxaa lasoo warinayaa dhimashada aamina iyo sidoo kale askarta ilaalinaysa. Magaalada Beledweyne waxaa maanta markaasi lagu qabtay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haatan waxaa loo fadhiyay kursi kale oo markaasi doorashadiisa la filayay inay ka dhacdo gudaha Lamagalaay, halkaasoo markaasi ay ku xariisnaayeen ergada iyo sidoo kale musharaxiintii u tartamaysay kursigaas. Wayay Mustafa, waxaad ii sheegtaa goobta qaraxyadan ay ka dhaceen, gaar ahaan midka Allah u naxariistay xildhibaan aamin ay ku geeriyootay iyo kuwa kale, ma waxay ka dhaceen meesha doorashadu ay ka socotay, mise meel ka baxsan weeyaan meesha doorashadu ay ka socotay iyo halka qaraxu ka dhacay? Ila goobta uu qaraxu ka dhacay maysan ahayn aagga doorashada, balse waxay madaxtooyada halkaasoo ay ku sugneed xildhibaanad aamina iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, inkastoo lasoo wariyay dhimashadeeda iyo askarta markaasi iyada waardiyeynaysa qaar ka mid ah inay ku geeriyoodeen. Sidaan ogsoonnahay, hoolka doorashada ay ka dhacaysa iyo xarunta madaxtooyada waxay isku jiraan in ka badan adiga 50 tallaabo, marka maysan ahayn hoolka doorashada, balse waxay madaxtooyada halkaas ayaan qaraxa lagula beegsaday. Waa gartay, qaraxa noocuu ahaa? Ma gaari baa loo adeegsaday? Ma qof ismiidaamiyey? Ma miina aasnayd? Ama gaadiidka ay wateen ku dheganayd? Faahfaahin ma laga hayaa? Ila qaraxan ila wareedyo kala duwan waxay noo xaqiijiyeen inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qaraxaya isku qaraxiyey xildhibaanad aamina Allah u naxariistay iyo sidoo kale askartii ay wadatay, inkastoo khasaaruhu markasta ay dhici karto inuu halaas uu kasii bato, laakiin hadda dhimashadu waa aamino iyo sidoo kale askartii la socotay, waxaana uu ka dhacay agagaarka madaxtooyada ee Beledweyne. Waa gartay, maanta doorashaa dhacday, caawana kursi kale la dooran lahaa sida qorshe uu ahaa. Qaraxyadu markay dhacayeen, gaar ahaan qaraxa koowaad, doorashadii kursigii lagu ballansanaa ma bilaabatay, mise iyadoo weli aan bilaaban bay qaraxyadan ay dhaceen? Iyadoo aanan bilaabanin qaraxii koowaad, balse ay xariisnaayeen ergadii iyo sidoo kale musharaxiintii ay dooran lahaayeen laba musharax oo kale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale Maxamed Tuure oo isagana markaasi xildhibaan u sharaxan kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Balse intaysan doorashada bilaabanin ayuu qaraxa koowaad uu dhacay, daqiiqada kadibna waxaa xigay qarax labaad oo isna goobtaasi ka dhacay. Waayay, magaalada xaaladeedu waa sidee hadda? Beledweyne oo aad ila hadlaysa, inkastoo dhacdooyinku ay gordhow dhaceen, ila magaalada guud ahaan waa mid xirxiran, maadaama qaraxan jugtiisa inta badan laga wada maqlay xaafada ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne. Ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga iyo sidoo kale booliiska ayaa xiray gebi ahaanba bartamaha magaalada, waxaa ka maqan gorontada, waxaana aada u adag isgaarsiinta goobta uu qaraxu ka dhacay, halkaas oo ay kuwada sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dad shacba. Marka loo eego xaaladan, haatan ka taagan magaalada Beledweyne ayaa waxay tahay mid aad u qasan. Waa gartay, marka rasaas baa dhacday qaraxyada kadib, faahfaahin ma laga hayaa waxay ahaayeen? Ma goobta qaraxu ka dhacay bay ka dhacayeen, ma meel kale ka dhacayeen, sidee wax ahaayeen? Ile rasaasan inta badan waxaa furayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qaraxii koowaad markii uu dhacay rasaas ayay fureen, qaraxii labaad sidaas si la mid rasaas ayay fureen. Marka inkastoo aanan la ogeyn cid rasmiga ay rasaasaas ay ku ridayeen, ilaada umaasan tahay qarax xoogan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan madaxtooyada qaraxaas oo lala beegsaday. Allah u naxariistay xildhibaanad aamina oo ka mid ah hay-adda xildhibaanada baarlamaanka tobanaad ee waqtigoodu dhamaaday, haatan ahayd musharax u taagan kursiga hoob 135, kaasoo doorashadiisa la filayeen maalmaha soo socda ee ka dhacda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanad aamina iyo askar markaasi ilaalinaysa ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qaraxaasi. isla daqiiqada kadib, qarax kale ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sidaasi uga fogeyn goobta uu ka dhacay qaraxii hore, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha dhabta, balse waxaa lasoo warinayaa dhimashada aamina iyo sidoo kale askartii ilaalinaysay. Magaalada Beledweyne waxaa maanta markaasi lagu qabtay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haatan waxaa loo fadhiyay kursi kale
oo markaasi doorashadiisa la filayay inay ka dhacdo gudaha lamagalaay halkaasoo markaasi ay ku xariisnaayeen ergada iyo sidoo kale musharaxiinta u tartamaysay kursigaasi. wayay Mustafa waxaad ii sheegtaa goobta qaraxyadan ay ka dhaceen gaar ahaan midka allahu naxariistay xildhibaan aamin ay ku geeriyootay iyo kuwa kale ma waxay ka dhaceen meesha doorashadu ay ka socotay mise meel ka baxsan weeyaan meesha doorashadu ay ka socotay halka qaraxu ka dhacay? ila goobta uu qaraxu ka dhacay maysan ahayn aagga doorashada balse waxay madaxtooyada halkaasoo ay ku sugnayd xildhibaanad aamina iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale inkastoo lasoo wariyay dhimashadeeda iyo askarta markaasi iyada waardiyeynaysa qaar ka mid a inay ku geeriyoodeen. sidaan ogsoonnahay hoolka doorashada ay ka dhacaysay xarunta madaxtooyada waxay isku jiraan in ka badan adiga 50 talaabo marka maysan ahayn hoolka doorashada balse waxay madaxtooyada halkaas ayaana qaraxa lagula beegsaday. waa gartay qaraxa noocuu ahaa ma gaari baa loo adeegsaday ma qof ismiidaamiyey ma miino aasnayd ama gaadiidka ay wateen ku dheganayd faahfaahin ma laga hayaa? ila qaraxan ila wareedyo kala duwan waxay noo xaqiijiyeen inuu ahaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxaya isku qarxiyey xildhibaan aamin allah u naxariistay iyo sidoo kale askarta ay wadatay inkastoo khasaaruhu markasta ay dhici karto inuu halaas uu kasii bato laakiin hadda dhimashada waa aamino iyo sidoo kale askartii la socotay waxaana uu ka dhacay agagaarka madaxtooyada ee beledweyne. waa gartay maanta doorashaa dhacday caawana kursi kale la dooran lahaa sida qorsho uu ahaa qaraxyadu markay dhacayeen gaar ahaan qaraxa koowaad doorashadii kursigii lagu ballansanaa ma bilaabatay mise iyadoo weli aan bilaaban bay qaraxyadan ay dhaceen? iyadoo aanan bilaabanin qaraxii koowaad balse ay xariisnaayeen ergadii iyo sidoo kale musharaxiintii ay dooran lahaayeen laba musharax oo kale wasiirkii hore ee amniga soomaaliya xildhibaan cabdirasaaq cumar maxamed iyo sidoo kale maxamed tuure oo isagana markaasi xildhibaan u sharaxan kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya balse intaysan doorashada bilaabanin ayuu qaraxa koowaad uu dhacay daqiiqada kadib waxaa xigay qarax labaad oo isna goobtaasi ka dhacay. waayahay magaalada xaaladeedu waa sidee hadda beledweyn oo aad ila hadlaysa inkastoo dhacdooyinku ay goor dhow dhaceen? ila magaalada guud ahaan waa mid xirxiran maadaama qaraxan jugtiisa inta badan laga wada maqlay xaafada ay ka kooban tahay magaalada beledweyne ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga iyo sidoo kale booliiska ayaa xiray gebi ahaanba bartamaha magaalada waxaa ka maqan korontada waxaana aada u adag isgaarsiinta goobta uu qaraxu ka dhacay halkaas way kuwada sugan yihiin mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale dad shacba marka loo eego xaaladan haatan ka taaga magaalada beledweyne ayaa waxay tahay mid aad u qasan. waa gartay marka rasaas baa dhacday qaraxyada kadib faahfaahin malaga hayaa waxay ahaayeen ma goobta qaraxu ka dhacay bay ka dhacayeen ma meel kale ay ka dhacayeen sidee wax ahaayeen? ila rasaasan inta badan waxaa furayay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya oo qaraxii koowaad markii uu dhacay rasaas ayay fureen qaraxii labaad sidaas si lamid rasaas ayay fureen marka